xaaladda nabadgeliya ee magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ayaa ahayd mid deggan mana jirto hub iyo raasaas ay somalilan ku riday goobaha ay ku dhuumanayaan kooxaha nabaddiidka ah iyo goobo shacabtoona gaar ahaan maantooo axaad ahayd sida uu warbaahinta u sheegay hogaanka hawlgelinta ciidanka booliiska somalilan sarreeye guuta ibraahim cabdixaaji oo laascanood ku suganay maanta hadallaan maqlaya laleeyahay magaalada madaafiic baa ka dhacaysiyo kaasaa ka dhaca iyo kaasaa jira waxaan qabaa anigu oo ii muuqata rajo wanaagsan inay xasilayso nabadgelyadii soo ururayso ciidanku waa dul joogaan madaaficin laguma rido qolada kale dhinaca kale iyana in badan hadalka socda inay qaataan baan rajaynaynaa nabadgelyada laga wada shaqeeyo waayo anugu sarkaal amni maan ahay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaa ka muuqday fafaale nabadgelyo oo fiican kadib dagaaladii ka ja. qarxay shantii bishan kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada qaranka somalilan iyo kooxaha nabaddiidka ah ee ka soo horjeeda waxaana dagaaladaasi ay barakiciyeen inta badan shacabkii ku dhaqna magaalada laascanood cabdiqaadir dacarr iyo nimcaan dagaal warbaahinta qaranka magaalada laascanood